adduunkan waxa uu in badan oo ka mid a dadku murugta iyo stresska iyo waalida la dareemayaan oo dhibaatooyinka uga dhacayaan keliya un waxay ka timid dibidhacan ka dib dhacnay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna waa naxariis soconaysa. Sidaa darteed bay nolosheena waxay noqotay markaan ka dib dhacnay nolol nacayba, xiqdi ah, karaahiya. Waan weysaysanayaa, qalbigaygana nacaybba ka buuxa, qalbigayba kama weysaysanaya, see weysadaan u sameeya. Saddexdaa naftaada ku tarbiye waa asalka tarbiyadda iyo akhlaaqda wey, waa asalka farajka lagu xiro iyo farxadda, waa asalka aad noqonaysid bay-ad ilaahay awaamirtiisa inuu ku soo degto oo ilaahay subxaanahu watacaala addoommihiisa uu kaa jeclaado. Saddexdaa min 99 jeer akhri, sabtida, axadda, isniinta, salaad subax ama salaad maqrib kadib waad liibaanaysaa waanad guulaysanaysaa biidhnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada hadiyaddan saddexdan laazim, saddexdan daba fadhi mar walba biidhnillaah. Saddexdan waxaa samaynaysaa sabtida, axadda iyo isniinta saddex beri, ama waxaad samaynaysaa arbacada, khamiista iyo jumcada saddexdaa beri, ama saddexdaa beri midkii kuu fudud ama aad awoodid samee biidhnillaah. Waxaana samaynaysaa waqtiga salaad subax kadib ama salaad maqrib kadib. Salaada subax markaad tukatid ama maqrib tukatid, indhaha isku qabo, qibladaada u jeed. Ilaahay inaad hortaagan tahay ka soo qaad, tusbaxaada soo qaado, tirso marka min 99 ka tirso saddexdan hadiyadood aan ku wado biidhnillaah. Saddexdan hadiyadood waxaa lagu kala magacaabaa at-takhalli, wat-taxalli, wat-tajalli. Macnaheedu waa maxay? At-takhalli waxa weeye inaad bedeshid negatif kasta iyo akhlaaq kastoo xun, inaad bedeshid, inaad ka tegtid waay oo aad ka carartid. Taxalliguna waxa weeye cagsiga, in aad isku labistid, in aad yeelatid kuwaas wixii ka soo horjeeday, wixii xun aad ka tagtay, caadadii aad ka tagtay oo ah inaad positive yeelatid. Tajalliguna waxa weeye markaas waxaad diyaar u tahay oo bay-ad waxaad tahay markaas ilaahay naxariistiisa kala duwan, deeqdiisa inuu ilaahay qofka mar walba ajiibo, ayaad noqonaysaa qof mustajaabu dacwa, aad noqonaysaa insha allahu tacaala. Wax kasto xataa niyaddaad ku qabsatid adoon ku hadlin baa ilaahay kaa ajiibiya subxaanahu watacaala. Maxay yihiin marka waxaa la akhrinayo? Awalan waa istikfaar, oo waa takhalliga, waa istikfaar. Waxaad leedahay 99 jeer astakfirullah alcadiim waatuubu ilay, astakfirullah alcadiim waatuubu ilay, astakfirullah alcadiim waatuubu ilay. Qaar waxay dhihi karaan yacni anigu dambi mabeli, waxaana iskuma ogiye, yacni maxaan ka istikfaarsadaa? In aad sidaa dareentid ka istikfaarsa, xitaa inaad aamintid oo aad dareentid inaada dambi lahayn ayaaba dambiba. Miskiin baan wadanahay walaalayaal. Waxaa ka istikfaarsanaysaa meel aad ilaahay ku caasiday adoo markaa macaasiyo dembi samaynaya, haddana og inuu ilaahay ku arkayo. Taa ka istikfaarso. Beentaa ka sheegtay ka istikfaarso, adoo og haddana beenta aadaankaad maqlayso, haddana aad ajiibanayso, haddana aad raacanayso, ka istikfaarso. In aad istikfaarsatay haddana ka istikfaarso. Istikfaartaadu ma saxba, ka istikfaarso. Istikfaar waay. 99 jeer waxaad leedahay astakfirul. Dowlalaha qaar waxay leeyihiin yacni adkaartu ha tiro badnaato waa khayraad, midkii marka aan ka helo, midkii markaas aan qaban karo waa isku dayayaa, ugu yara xataa waa dhegaysanaya dhegtayda, bas in dikrigan uu maqlo adoo akhrinayo yeerinaya ayaaba yacni wax weyn ii ah oo maasha allah. Laakiin waxay ii sheegtaa kuwa aniga aan saa u haysto oo aan ehelkayga iyo dadkaygana kula dardaarmo, waa saddexdan insha allahu tacaala. Istikfaarta oo tiraahdid astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh 99 jeer tusbaxaada ku tirso. Waa takhalli. Takhalligu waa maxay? Wixii xun baad iska reebaysaa si aad isu hagaajisid. Qaybta labaad, darajada labaad ugu gudubtid. Saacadoo kale marka kaa xumaato, kaa jajabto oo aad meesha lagu sameeye geysid, qofkii fuundiga ahaa ee samaynayay ma isla markiibu samaynayaa oo ku bilaabaya? Soo inuu saacadda fiiriyo maahan, soo inuu saacadda maarata wixii ka xun fiiriyo maahan. Meesha jajabtay, muraayadihii ku dhex jajabay iyo qashinkii inuu ka saaro kadib markuu nadiifiyo, soo inuu wixii loogu talagalay in lagu sameeyo, soo inuu sameeyo maahan. Ha, takhalligan waa sidaan, istikfaartan waa istikfaartan, way ku nadiifinaysaa yacni wixii xumaa, wasakhdii, jeermiskii, dembiga ayay kaa dhaqaysaa. Kadib baa taxalliga u imaanaysaa oo ah in aad wixii wanaagsanaa markaa ku labisatid oo aad samaysid. Taana waa kee? Waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebi muxamed, adinkoo ilaahay ku mahadinaya subxaanahu watacaalaa, waayo ilaahay baaba ku salliyeyba, rabbulkown ayaa ku salliyey. Anigu maxaan ahay? Anayba dantayda tahay.
markastoo nebiga aad ku sallidid waa markastoo nuurku iyo iftiinku kuu soo dhawaado farajku kuu soo dhawaado daqiiqad kastoo aad ka dib dhacday nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa waa daqiiqad kastoo dunidu mugdi kugu noqonayso adduunkan waxa uu in badan oo ka mid a dadku murugta iyo stresska iyo waalida la dareemayaan oo dhibaatooyinka uga dhacayaan keliya un waxay ka timid dibdhacan ka dibdhacnay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam leanna waa naxariis soconaysa sidaa darteed bay nolosheena waxay noqotay markaan ka dib dhacnay nolol nacayba xiqdi ah karaahiya waan weysaysanayaa qalbigaygana nacaybba ka buuxa qalbigayba kama weysaysanaya see weysadaan u sameeya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu maxaba jacayl buu ku siinayaya naxariis iyo deganaansho qof maasha allah ayaad noqonaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqa allaale iyo qaab kasta iyo eray kasta aad u awoodid allaahuma salli calaa sayidina muxamed wacalaa aali muxamed sala allaahu calayhi wasalam iyo salliyadii kale kelmadaha kala duwan iyo qaababka kala duwan ee nebiga loogu salliyo calayhi salaatu wasalaam salliga nebiga sagaashan iyo sagaal jeer ka tirso waa taxalli biidnillaah salligaani qayb wuxuu ka yahay aqbalaad laga aqbalayo istikfaartii hore jaranjaradii koowaad in la ilaahay ka aqbalo sabab u noqonaya qaybta kale waa maxay labada markaa samaysid qof diyaarsan baad bay-ad ilaahay subxaana wa tacaalaa awaamirtiisa soo degto weli ilaahay baad noqonaysaa oo dhegtaada wax ku maqlaysid ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hagaya gacantaada hagaya ee aragti kuu furaya in dheergarad weyn baad noqonaysaa tan ku xogta waay xagee ka imaanaysaa taas waa laa ilaaha ila allah iyadana sagaal iyo sagaashan jeer tiraadi laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah qaarkeen waxay haystaan qofku markuu muslimayo ama dhimanayo oo keliya maya waa nolosha dhammaan soo cusboonaysii soo cusboonaysii laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah waa wardi waa afdalul adkaar waa asalka adkaarta wey waa asalka tawxiidka wey laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah miisaankeedu yani shay la qiyaasi ka waxaad qiyaasi kartid maaha qofkuna wuxuu fahmi doonaa hadduu si fiican adduunkan u fahmin qiyaamaha marka laa ilaaha ila allah qofka loo miisaamayo say u culays badan tahay alla waqtigaygu dhan maxaa ugu bixin waaya laa ilaaha ila allah waa tajalliga waay waa tawxiidka wey saddexdaa ku dadaal insha allahu tacaala salaada subax kadib ama salaada maqrib kadib sabtida axadda isniinta ama arbacada khamiista jumcaha inta soo hartay ilaahay baa ka baryaysaa saddexdaas inuu kaa aqbalo dantaad ka lahayd iyo niyaddaad ka lahayd ilaahay ku istaajiya subxaana wa tacaala saddexdaa naftaada ku tarbiyee waa asalka tarbiyadda iyo akhlaaqda wey waa asalka farajka lagu xiro iyo farxadda waa asalka aad noqonaysid bay-ad ilaahay awaamirtiisa inuu ku soo degto oo ilaahay subxaana wa tacaala addoommihiisa uu kaa jeclaado saddexdaa min sagaashan iyo sagaal jeer akhri sabtida axadda isniinta ama arbacada khamiista jumcada salaad subax ama salaad maqrib kadib waad liibaanaysaa waanad guulaysanaysaa biidnillaah aad iyo aad baa u mahadsantihiin allah idin xafido horay u socda baaraka allaahu fiikum.